wacanu wanaagsan daawadeel dilkiinba meel kastoo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka waa shan iyo labaatanka bisha janawari sannadka laba kun labay labaatan barnaamijkeenna daawadeel qeybtan haddii allaha awoodda leh uraali ka noqdo qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a halis xooggan oo ka jirta xadka ay wadaagaan ruush iyo yukreen dagaal laga baqayo in xadkaasi uu goordhow ka bilowdo maraykanka oo ciidamadiisa heegan geliyay dalal badan oo reer yurub ah oo diyaarado dagaal iyo ciidan fara badan usoo diray dhanka ukrein waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisada oo meel adag maraysa sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa isbahaysiga uu hogaamiye sacuudiga oo ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo ka dhana xootiyiinta iyo imaaraadka oo mar kale aargoosi u weeraraya wadanka yemen qodobadan ayaan idiin haynaa daawadayaal markale soo dhowaada daawada fadlan haddi ad nogu cusubtahay janaalka subscribe nosar sidoo kale furogambaleelka si ad unoqoto daawadehena ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilowno nato ayaa waxa ay ku dhawaaqday in heegan la geliyay ciidamada kusugan bariga yurub kuna xoojinayaan maraakiib badan iyo diyaarado dagaal taas oo ka dhanan ruushka kadib markii ay ku eedeeyeen in uu doonayo weerar uu kusoo qaado dhanka ukrein waaxda difaaca ee mareykanka washington waxa ay sheegtay in ilaa iyo sideed kun iyo shan boqol oo askari oo maraykan ah la geliyey feejignaan dheeraacda islamarkaana ay sugayaan oo keliya amarka lagu doonayo in lagu daadgureeyo dhanka yukrein xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii la sheegay in ruushka uu soo kordhiyey ciidamadiisii boqolka kun ee gaarayay kuna sugnaa xadka ruushka uu la leeyahay yukrein taas oo qalqal ku beertay dalalka reer galbeedka ruushka waxa uu waxbakamajiraan ku tilmaamay in uu duulaan doonayo inuu ku qaado dhanka waddanka ukrein hase ahaatee waxa uu tilmaamay in tani la doonayo in isaga lagu soo gardaroodo iyada oo marmarsiya laga dhiganayo in ciidamadiisu ay weerar kusoo yihiin dhanka ukrein hase ahaatee waxa uu sheegay wixii ka dhacaa in aanu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doonin madaxweynaha maraykanka joy bedden ayaa wada hadal dhanka muuqaalka ah waxa uu la yeeshay qaar ka mid a hogaamiyaasha reer yurub isniintii waxaana ay ka wada hadleen waxa xaaladda laga yeeli doono birdhen uo warbaahinta la hadlay waxa uu yihi kulanka aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa waxaan la qaatay reer yurub waxaana ka mid ahaa xubnaha aan la hadlay mas-uuliyiinta dalalka jarmalka faransiiska talyaaniga britain iyo boland waxaynu ka wada hadalnay xiisada jirtaa waxaan idiin sheegi karaa in ay jirto midnimo guud ayuu yidhi berdhon dhinacan kale war ka soo baxay aqalka cad ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha ay ka wada hadleen dadaalkooda wadajirka ah ee lagu joojinayo gardarada dheeraadka ee ruushka kana dhan ah yukrein oo ay ku jiraan u diyaargarowga iska difaacidda ruushka iyo sidoo kale in ruushka lagu so rogo cunaqabateeno hor leh oo dhanka dhaqaalaha ah dhinaca kalena isaga oo soo dhaweynaya howlgallo taxana a oo ay ku dhawaaqeen xubnaha isbahaysigu maalmihii lasoo dhaafay xogayaha guud ee nato waxa uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyinka lagama maarmaanka ah waxaan mar walba ka jawaabi doonnaa wax kasta oo sii xumeynaya deegaankeenna iyo amnigaba oo ay ku jirto xoojinta difaacyada wadajirka ah ayuu yidhi xogayaha waxa uu shirkiisa jaraa-id ku sheegay in joogitaanka nato ee dhanka bariga yurub ay ka mid noqon karto in, legyo, guerreka, da, okay in ah ka la geeyo ciidamo dagaalamo oo ka difaaca weerarka ruushka ilaa hadda nato waxay haysataa ilaa iyo afar kun oo askari oo ka tirsan guutooyinka caalamiga ah oo ku kala sugan estoniya lothaniya latfiya iyo sidoo kale boland oo ay taageerayaan taangiyada difaaca iyo sidoo kale diyaaradaha iyo xubnaha sirdoonkooda iyo ilaalada gaarka ah saraakiisha maraykanka waxa ay sheegeen in bentyconka uu soo gabagabeynayo dadaalada lagu ogaanayo cutubyo gaar ah oo laga yaabo in loo diro dhanka bari ee nato mid kamid a saraakiisha waxa uu sheegay in ilaa iyo shan kun oo askari la diri karo halka diblomaasi ka tirsan nato uu sheegay in washington ay ka fikirayso in si tartiib tartiiba qaar kamid a ciidamada kusugan galbeedka yurub ugu wareejiso dhanka bariga yurub toddobaadyada soo socda denmark spain france iyo netherland ayaa dhammaantood qorsheenaya sidoo kalena ka fikiraya in ay ciidamo iyo diyaarado dagaal xitaa maraakiib ay u diraan bariga yurub sida ururka nato uu sheegay ukrain waxay xuduud la wadaagtaa afar waddan oo nato ah waana poland slofakiya hungari iyo romania sarkaal boolisha ayaa sheegay in wersow ay xaqiiqda u mari doonto in ciidamo loo diro yukrein iyadoo xiisada ay sii kordhayso britain waxay sheegtay inay la baxayso qaar kamid a shaqaaleheeda iyo sidoo kale dadka ku tiirsan safaaradda ay ku leedahay yukrein maalin kadib markii maraykanku uu sheegay in uu ku amrayo xubnaha diblomaasiyiinta ee dalkiisa inay isaga soo baxaan wadanka yukrein haddaba sida muuqata naati iyo maraykankuba waxa ay dagaalgelin doonaan yukrein taas oo halis ku ah ukrein ukreinna sidoo kale waxa ay dooneysaa in arrintan wadahadal lagu dhameeyo maadaama halka lagu dagaalami doono dalkeeda uu noqon doono ruushka marka la fiiriyo awood ahaan hadda aad ayuu uga awood dheereeyaa ciidamada ku sugan waddanka yukrein sidoo kalena tiro ahaan aad ayay u badan yihiin waxaana suuragal ah dagaalkan inuu ku soo biro shiinaha oo taageero weyn siin doona ruushka taas oo xaalada sii xumayn karta maraykanka waxa uu doonayaa oo keliya in dagaal uu bilowdo isaga oo aan kasii fikirin natiijada ay la kulmi karaan reer yukrein waxaana sidoo kale uu horinayaa xiisadda halkaasi ka taagan taas oo dalal badan oo iyaguna ka gaabsaday arrintan ay u arkaan inay tahay khatar loo bareerayo oo aan loo baahneyn in dowladda ukrein ay tallaabadaasi ogolaato ama ay aqbasho daawada maxay kula tahay aragtidada fadlanqeybta hoosee commintiga inoogu re weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ee markhaati t v ayaa daawaneysaan markana aynu eegno xulafada sacuudiga u hogaamiya ee ka dagaalanta dalka yemen ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen howlgallo militari oo karhana waxa ay ku tilmaameen bartilmaameedyada xootiyiinta yemen ay ku leeyihiin sanca halka wasaaradda gaashaandhigga maraykankuna ay sheegtay in ciidamadooda ku sugan saldhigga aldhafra ee imaaraadka ay galeen xaalad aada u sareysa oo fijignaana isbahaysiga ayaa intaa ku daray in howlgalkan uu ahaa mid looga jawaabayay khatarta jirta iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in ciidamadu ay shacabka ka difaacaan weerarada cadowtinimada ah waa sida ay hadalka u dhigeen horaantii isbahaysigu waxa uu ku dhawaaqay inuu ka jawaabi doono weerar kale oo lala beegsaday aagga warshadaha ee ahd almasra ee jizaan koonfurta sacuudi carabiya oo lagu weeraray gantaalada balastiga ah bayaan uu soo saaray isbahaysiga ayaa lagu sheegay in qof u dhashay dalka bengaladesh iyo mid kale oo u dhashay suudan ay ku dhaawacmeen weerarka oo uu ku tilmaamay mid arxandaro ah oo ka dhacay deegaanka axad almasr ee magaalada jizan wuxuuu intaasi ku daray in weerarkan uu yahay kii saddexaad oo gantaalaha balastig ah oo lagu weeraro dhulka warshadaha kaasoo lagu bartilmaameydsaday dad shacab ah oo dhalashadoodu kala duwan tahay dhinaca kalena ilowareedyo maxali oo yeman ka tirsan waxa ay sheegeen in isbahaysigu ay afar duulan ku qaadeen degmooyinka arxab iyo sidoo kale sanxaan ee waqooyi koonfureed ee caasimadda xootiyiinta ayaa markii labaad oo xiriir maalmo gudahooda ku dhawaaqay in ay gantaalo e la beegsadeen goobo ku yaala caasimadda imaaraadka carabta oo ay ku jirto saldhigga ciidamada cirka ee aldhafra iyadoo imaaraadka carabtana ay ka jawaabeen inay ku dhawaaqeen inay burburyaan gantaalkii lagu riday gobolka aljowf ee yemen halka sacuudiga uu cambaareeyey weerarka wuxuuna ku baaqay in tallaab caalami a laga qaado kooxda xootiyinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee imaaraadka carabta ayaa si kulul u cambaaraysay beegsiga ay ku tilmaantay argagixisada xoutiyiinta ee ku sugan goobaha rayidka iyo xarumaha ay ku leeyihiin imaaraadka carabta iyaga oo ku weeraray laba gantaal waxayna carabka ku dhufatay in wax ay ugu yartay beygsigan xun laga jawaabi doono qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in imaaraadka uu xaq u leeyahay in uu ka jawaabo waxa uu ku sheegay weerarada argagixiso iyo faldembiyeedyada xunxun waxay beesha caalamka ugu baaqday in ay cambaareeyaan oo ay gebi ahaanba diidaan falalka argagixisanimo ee lagu bartilmaameysanayo dadka rayidkaah iyo xarumaha rayidka waxaana isniintii shalayto ahayd wasaaradda gaashaandhigga imaaraadku ay sheegtay in difaacyadooda cirka ay ka hortageen oo ay burburiyeen laba gantaal oo balastig a oo kooxda xootiyintu ay kusoo rideen dhanka imaaraadka halka difaaca sacuudiga uu burburiyey gantaal balastig ah oo loo riday dhanka dhaxraan al-januub ee gobolka casr ee goonfurta boqortooyada sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay xaqiijisay in weerarkaasi uusan ka dhalan wax khasaaro nafeeda ayna diyaar u yihiin in ay wax ka qabtaan katar kasta waxayna tilmaantay inay qaadayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah sida dalka looga ilaaliyo weerar kasta waxaana shacabka sidoo kale ay ugu baaqday in ay feejignaadaan lana socdaan eeganka lagu jiro mmuamjmtnmdumnnabadglyo asalaamu alaykum waraxmatulahi wabarakaatu